ardayda dhigata dugsiyada sare ee caalamiga ee magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay hal abuur farshaxan kala duwan kuwaas oo ay ka qayb galayeen tartan dhinaca farshaxanka oo ay maamulka iskuulku u qabteen. Dhinaca kalena waxay maamulka dugsigu maamuusid u sameeyeen ardaydii ku guuleysatay tartanka barnaamijka horyaalka aqoonta ee CBA TV iyo jaamacadda Armas ay qabteen bishii barakeysaneed ee Ramadaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada caalami Cabdiraxmaan Ismaaciil Axmed, waxaana uu faahfaahiyey tartanka farshaxanka iyo ardayda ka qayb gashay. Dhinaciisa agaasimaha waaxda barnaamijyada ee telefishinka caalamiga CBA Maxamed Bileh ayaa halkaasi ka hadlay, isla markaasna bogaadiyey dadaalka aqooneed ee ay maamulka iyo macalimiinta dugsiga caalami ay geliyeen ardayda. Gabagabadii waxaa halkaasi si kooban ugu soo bandhigay hal abuuradooda qaar ka mid ah ardaydii hal abuurada farshaxanka halkaasi ku soo bandhigay. Waxaan ahay maamulaha guud ee dugsiyada caalami, tartankan ardayda loo qabtay dugsiga sare caalami waxay ku soo bandhigayeen hal abuur iyo qaybta la yiraahdo farshaxanka. Tartankan oo ay arday badan ka soo qayb galeen, runtii 16 arday baa isugu soo haray. 16-kii ayaa maanta bandhigii soo sameeyay. Ardaydaas oo u badnayd weliba galaasada form 1-ka oo form 2-gana qaar ay kaga jireen, form 3-gana qaar kaga jireen, form 4-kana ay qaar kaga jireen, laakiin u badnaa ardayda form 1-ka ah. Tartankaas wuxuu isugu jiray san hore u sheegay qaybta hal abuurka oo farsamada gacanta inuu qofku soo bandhigo wuxuu sameeyey, iyo qaybta farshaxanka oo ah sawir lagu sawirayay warqad weyn oo ka turjumaya waxyaalo fara badan. Tartankan waxaan u qabanay in ardaydu ay garaadkooda iyo ikhtiraac iyo waxyaalo cusub ay soo saarayaan aan sare ugu qaadno, annagu u ballanqaadnay inaan jaysad siin doono. Marka 16-ka arday ee maanta isugu soo baxay kolley hal abuurka iyo farshaxanka soo bandhigay, waxaan siin doonaa insha Allahu caalami Sekondari ahaan ama caalami iskuulis ahaan 16-koodaba jaysadaan siin doonaa, halka 8 arday oo ka midana aanu siin doono jaysad kale oo saa'ida oo ah ardaydii ugu ikhtiraaca fiicneyd ama ugu habul hal abuurka fiicneyd ama ugu farshaxanka wanaagsaneyd, iyagana jaysad gaara ayaanu siin doono lacag ah. Waxa jiray xilligii Ramadaantay in TV-ga codka bariga Afrika ee loo soo gaabiyay CBA uu barnaamij waxbarasho horyaalka aqoonta uu qabtay oo jaamacadda Armas iska kaashanayeen. Runtii waxaan oran karaa TV-gaasi wuxuu ka qayb qaatay dhiirigelinta da'yarta waxbarashada. Tartanka markaa waxaa ku tartamayay dhammaan sekondariyada ama dugsiyada sare ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaa la doonayay lagu tartamayay waxay ahaayeen 2 arday oo ay jaamacadda Armas scholarship ahaan ama waxbarasho bilaash siinaysay digrigooda oo ardayda form 4-ka loo qabtay. Ardaydu iyaga iskood uga qayb galayay dhammaan dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa way ka qayb galeen. 2 arday waxa ku guuleystay 2 hablood oo ka socda Caalami Secondary School oo ah Najma Maxamed Orsame iyo Nimca Maxamed Axmed oo ku guuleystay 2 arday ee scholarship-ka ahaa ee TV-ga CBA iyo jaamacadda Armas iska kaashadeen. 2 ardayna jaysad baan halkan ku siin doonaa. Waxaan leenahay hambalyo sababtoo ah waxay gaareen record aad u fiican oo runtii iyagii maadaama ay waxbarasho bilaash ku guuleysteen, anagu dugsi ahaana jaysadna waan siin doonaa. Waxyaalihii kale ay u baahdaana waan kala qayb qaadan doonaa, waan garab istaagi doonaa. Waxaan bogaadinayaa ardayda dhalinyarada hablaha u badan soo bandhigay hal abuurka kala duwan. Waxaan leeyahay waxaa muujisay dadaal iyo karti. Waxaan kaloo bogaadinayaa maamulka dhiirigelinta u sameeyey ardayda ku abaalmarinaya in mid kasta fikraddiisa uu keenay ay ku yidhaahaan way tijaabisay, waanad mudan tahay in lagu abaalmariyo. Hoos ugu degdegi doonaa qaar ka mid ah alaabtan aad wada aragtaan, waana anigu gacantayda ku sameeyey. Kan ugu horeyn haddaynu soo qaadno, kan horta waxaa la yidhaahdaa waa laambad. Tusaale ahaan kale waxaa loo isticmaalaa marka xilli roobaadka oo kale, waxaa jirta ardayda waxaa laga yaabaa isagoo ardayga imtixaan akhrisanaya, tusaale ahaan in roobki tago, roob waxaan ujeedaa leerkii marka xilli roobaadka leerka in la jaro kadib in roobkii la soo daayo, kadib waxaa laga yaaba laambadii ama laambadii guriga inay gubato. Tusaale ahaan oo kale ama la yidhaahdaa qofkii aqoolka la seexanaya laambada naga yara waqti si uu ardaygii inaanu casharkiisa u seegin. Marka tan kale waxaan ugu talagalnay inuu ardaygii isaga iyo buuggiisa kaliya ku koobnaato. Tusaale ahaan haddaynu tijaabino laambadu waa sidan,
qofka miiska buuga saaran oo kaliya iyo qofka oo kaliya ayaa laabadan isticmaali kara wax dhibaato ah oo qofka kale dadka u dhaw ay u geysan kartaa ma jirto waxaan su'aalaha soo bandhigay waxa kamida in kabarkan sariirtan iyo laba tuwaled ay ka sameysan yihiin karton ee sidoo kale waxay ka sameysan yihiin warqado mid ee laba warqado ee foora cadaan iyo madaw leh in sidoo kale saddexda xaraf waxaan ugu talagalay iskuulkayga waxaan soo gabsaday magacyada ugu horeeya in caalami iyo secondary school aniga hal abuurka aad baan u jecelay ilaa muxuu ahaa barnaamijkayga hoose foorka markaan ahay waan sameen jiray waa waxaan jecelay aniga wallahi aniga maskaxdeedana adeegsaday maskaxdeedana igu soo dhacday inaan sameeyo dhaqanka Soomaalidana waa dhaqankeena aad baan u jecelay mar walba wiligay mi laakiin dhaqankeena muqaal ahaan waan arkay laakiin sadirteedana sameeyay maxamed xasan daacad CBA hargeysa